wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalxiiska Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan dalka. Kulankani dhexmaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalxiiska Soomaaliland iyo ganacsatada kala duwan ee dalka ayaa ka qabsomay wasaaradda gudaha, waxaana saxaafadu dibadda ka ahayd kulankaasi intii uu socday. Markii uu soo idlaaday, waxa ganafka ku dhuftay ganacsatada kala duwan ee dalka iyagoona ka gaabsaday in wax faahfaahin ka bixiyaan kulankan ay wada qaateen ganacsatada kala duwan ee dalku. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland hasaatay waxa xusid mudan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland su'aalihii halkaas laga weydiiyay ayaa waxay warbaahinta wax ka weydiisay kulankan oo isugu yeeray ganacsatada kala duwan ee dalka. Jeedada uu daarnaa wasiirka ayaa guud ahaanba indhaha ka qabsaday duruufaha uu dalku ku jiro iyo caqabadaha maanta taagan ee uu ka mid yahay sicir bararka, roobabkii watay duufaanada ee ka daayay xeebaha Soomaaliland, iyo shidaalka wasakhaysan ee soo galay dalka. Waa kan wasiirka oo su'aalahaasi wax laga weydiinayo inkiraya, islamarkaana qiranaya sababta uu isugu yeeray ganacsatada kala duwan ee dalka sidii ay u qaadan lahaayeen mashruuca maalgashiga ee ku aadan qaybta dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland sidii loo horumarin lahaa. Baadeen si fiican bay noo soo sharifeen, si fiican baan uwada hadalay. Maalin kale haatan go'aan oo ku dhan laguma dhameeyo, meel baan wax isla dhignay, halkaana waan ka sii wadi doonaa. Dalxiiskana waxaan isla fahamnay inaan wada horumarino dowlad iyo ganacsato iyo gacmahaysaysta. Waxaan tobiga maantaan isku iman nagu wuxuu ahaa dalxiiska, ma ahayn ganacsiga guud inaan ka sheekaysanaynay. Annaka u yeelnay inay wax nagala qabtaan dalxiiska horumarintiisa. Laakiin arrimo sicir bararkii iyo dadkii aafeeyey oo nolosha binaadanka taabanaya waqtigan rabadaanta ayaa jira, taama kala hadashan ganacsatada? Dee mawduuceedi maaha maanta, waan kuu sheegay su-aasha waan ka jawaabay. Waxaan kuyidhi dalxiiska horumarintiisa waxa loo wareejinay ma jiro, waxbaan isla diskaskaraynay, waxbaan isla gaadhnay, halkaan aan ka sii wadaynaa. Waa kuwa muhiimka laaskiil ka mid tahay, sacadiin ka mid tahay, biyo kulul ka mid tahay. Waxa weeyaan goobaha muhiimka ahee dhaqan ee caalamka si fiican looga ciseeyo. Inagu ma ciseyna wax, inagu meel ciseyna dalxiiskeed ee aad loo ciseeyey gaga cidlay ku yaalay. Waxa aan rabni waxa weeyaan inaan nabadgelyadoodii horta ka shaqayno. Laakiin goobo la qurxiyay nolosha dadka laga hadlaa meelay ka xiranyay sicir barar, taasi markeeday leedahay. Maalin kastaa ka hadallaa taa soo dhexdhigin mawduuc kaleetan maanta isku iban. Waxaad ku xuntihiin mawduuc baa laga hadlayaa, mawduucii baa ka wada hadalay, kuwa kale istaalaysa bar kale igu kaalitaa hakiga hadlitaa. Wasiir, waxaa jira roobo watay duufaanaa ka daay gudahaan dalka, taa maanta kaba hadlayn dad baa hayta walaysan oo jilicsan. Arrin baan ka wada hadlaynaa mawduuceed hore noo yaal balanteed sax haygu khasbin hadaba markaa. Umar Shafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.